duhur wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada warka duhur ee radio kulmiye qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn jabuuti oo ka qayb noqonaysa isbeddelada ka socda geeska afrika iyo shir dhowaan ay madaxda isugu imaanayaan muqdisho al-shabaab oo kordhiyey qaraxyada ay ka geysanayaan waddooyinka xiriiriya muqdisho iyo shabeellaha hoose wadahadallada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan oo dib u bilaaban doonaa khilaaf soo kala dhex galay xubnaha maamulkii ahlusunna ee galmudug ku biiray iyo madaxweyne xaar ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya oo jordan kaga qayb galaya shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada al-shabaab oo banneeyey saldhig ay ku lahaayeen deegaanka jamaaco jilyaale ee gobolka shabeellaha dhexe cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo goor dhow gaaray magaalada jigjiga ee dalka itoobiya wafdi ka socda aqalka sare oo kismaayo ka wada kulamo looga hadlayo xallinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dadaal loogu hortagayo in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada koonfur galbeed oo ka socota magaalada baydhabo mas-uuliyiin ka kala socda puntland iyo galmudug oo gaalkacayo kaga qayb galaya shir looga hadlayo amniga gobolka mudug dowladda jabaan oo u ogolaatay muhaajiriinta dalkeeda in ay shaqaysan karaan iyo fallaagada xuutiyiinta oo diiday inay furaan garoonka caasimadda yemen dowladda jabuuti ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa isbeddelada ka socda geeska afrika oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay wadeen madaxda dowladaha soomaaliya ethoobiya iyo sidoo kale eritreya madaxweynaha waddanka jabuuti ayaana la filayaa inuu ka qayb galo shir ay madaxdu magaalada muqdisho isugu imaanayaan sidoo kale waxaa socda dadaallo la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan cabdiqani cabdulaahi ibraahim ayaa ka warramaya isbeddelada ka socda waddamada geeska afrika iyo iskaashiga ay samaysteen dowladaha soomaaliya ethoobiya iyo eritreya ayaa xilligan waxaa ka qayb noqonaya dowladda jabuuti ee ay xurgufta kala dhexaysa eritreya balse u muuqata mid soo afjarmayso maanta madaxweynaha jabuuti iyo sidoo kale kan suudaan ismaaciil cumar geelle iyo cumar xasan albashiir ayaa gaaray dalka ethoobiya halkaasi oo uu ku dhoweeyey doctor abiy axmed ra-iisul wasaaraha ethoobiya waxa ay ka qayb galayaan munaasabado lagu daahfurayo mashaariic laga bilaabayo ethoobiya wadahadal saddex geesood ah ayayna yeelanayaan saddexda hogaamiye ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa k n n waxay u sheegeen in tallaabadu xigta ay noqonayso safar uu madaxweynaha eritreya asiyas afwerki uu ku tegayo dalka jabuuti taasi oo laga dheehan karo sida ay usu soo dhowaanayaan ama usii dhammaanayso colaadda u dhexaysa labada dowladood ee lagu sababeynayay kulamada uu ka maqnaa ismaaciil cumar geelle ee ay hogaamiyaasha geeska afrika yeesheen wararka kala duwan ee isbeddelada geeska ka socda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqonaya in la hadal hayo dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo sidoo kale somalilan waxaa labada dhinac warka laga helayo ay sheegayaan inay socdaan isu soo dhowaansho ku aadan in dib loo furo wadahadallada siyaasiyiinka soo jeeda somalilan oo qaarkood xilligan xil ka haya dowladda ayaa qayb ka ah dadaalka inkastoo oo weli uusan jirin war rasmi ah amaba lagu dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan mar uu ka hadlayna waxa uu sheegay inay iyagu mar weliba diyaar u yihiin dib u bilaabashada wadahadallada sababta ugu weyn ee soo dedejinaysa ayay dadka qaar waxay ku sheegeen in somalilan ay heli doonto fursad dekedda berbera looga dhoofiyo shidaalka ethoobiya oo dhuumaha shidaalkaasi la geeyo somalilan waxaana xigi doonta in toddobaadyada soo aadan ama lagu wadaa inay muqdisho ku shiraan madaxda dalalka eritreya ethoobiya jabuuti iyo soomaaliya lagana wada hadlo waa iskaashi dhex mara dalalkaasi shirkii saddex geesoodka ahaana uu noqdo afar geesood waa mahadsan tahay cabdiqani al-shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen qaraxyada ay ka geysanayaan waddooyinka xiriiriya muqdisho iyo gobolka shabeellada hoose xuseen cabdulle maxamed ayaa warkan faahfaahinaya deegaanada dhanaan gindirsho iyo jilmarka waxay ku yaallaan waddada xeebta ah xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo marka oo ka tirsan gobollada shabeellaha hoose iyo gobolka banaadir waana waddada labaad ee ka baxda muqdisho oo toos u gasha shabeellaha hoose waa dhul bacaad iyo buuro waaweyn ay ku dhiirarsan yihiin sidoo kale waxaa waddada ku teesan dhul keen ah dadka ku noolna waxay u badan yihiin xoolo dhaqato sida ay ii sheegeen dadka ku nool gobolka shabeellaha hoose ee aqoonta u leh deegaanadan saraakiisha ciidan iyo dadka xoogaalka waxay sheegayaan in dhulkaasi keenta ah ay ku xoogan yihiin al-shabaab
oo ku jira duuladka deegaanka ceelasha biyaha ee u dhow wadada xeebta ah ee marta jasiira waxayna ka soo abaabulaan weerarada ay ku qaadaan saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay bilaabay howlgal ka dhana Al-Shabaabka ku sugan dhulka xeebta ah waxaana dhawr jeer dhacay dagaalo soobay dhimasho iyo dhaawac dagaalkii ugu horeeyay ee khasaare ugu badan dhaliyay ayaa ka dhacay deegaanka Jilimarka waxaana qaaday ciidamada 14ka Oktoobar ee ka tirsan Militariga Soomaaliya dagaalkaas Al-Shabaab waxay ku qabsadeen gaari beeba ah Al-Shabaabna waxaa loogu diray dhawr dagaalame Al-Shabaab ayaa markooda weeraray ciidamo howlgal miina Paris iyo Ronda ka waday deegaanka Gandirshe waxaana ciidamadaasi ka tirsanaayeen qaybta 12ka April Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu jabiyay oo looga dilay in ka badan 30 dagaalame taliyaha militaryga Soomaaliya General Daahir Aadan Indhaqarshe ayaa ciidamadaasi booqasho ugu tagay waxaana loo geeyay dhowr neef oo geel ah si loo abaalmariyo sidoo kale qodobada dhirigelin ah ayaa loo jeediyay iyadoo taliyuhu ka warbixiyay howlgallo ka bilaawday dhulka xeebta ee Shabeellaha Hoose waxaan ku bilownay tabeelada hoose bishii dhinacan xeebta marka meeshaas aad bay u degtay Al-Shabaab jili marka Gandirshe dhanaane ilaa dhulkaas ilaa buuraha Saliini waxaasna way degeen marka waxaan goosanay inaanan ka saarno meeshaas laga sifeeyo si magaaladan Muqdisho ay dhibaato ay nabad u noqoto dhibta ay ku hayeen shacabka degan meeshaas iyo shacabka degan Baxmar guul weyn waa ka gaarnay waxaa u malaynayaa in qof walba inuu dareemi karo awooddooda halkaasi ku soo ururtay awood ay ku hayaan mala dadka masaakiinta xool dhaqatada inay geel ka qaadaan ari ka qaadaan maana awood ay ciidan kula dagaalamaan ama ciidan ku celiyaan midna ma laha dagaalamayaasha Al-Shabaab wixii markaasi ka dambeeyay waxay beddeleen istaraatiijiyadda dagaal ee aaggaasi waxayna ku beddeleen inay dhigaan miinooyin culus qarxii ugu horreeyay ee dhaca dhammaadkii bishii November ee sanadkan ayaa waxay la heleen gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaana ku dhintay 9 askari oo ka tirsanaa qaybta 12ka April ciidamada miina Paarista ee qaybta 12ka April ayaa miino kale oo nooc la yiraahdo anti-tangi oo gaadiidka hesho burburiso waxay ka soo saareen buurta Sinai oo u dhaxeysa Gandirshe iyo Dhanaane waxayna ahayd qarxii labaad oo Al-Shabaab dhulka ay geliyaan dagaalkii lagu laayay kadib ee ka dhacay deegaanka Gandirshe kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 dagaalame oo Al-Shabaab ahaa qarxii ay ku dhinteen taliyaha qaybta 12ka April iyo amaan duulihii qaybta ayaa ahaa kii saddexaad oo Al-Shabaab dhulkaas xeebta ah ee ku aasan waxaana suurto gashay in jab culus ay gaarsiiyaan militariga Soomaaliya kadib markii ay waayeen laba janan oo qabiir dhinaca militariga ahaa sida uu sheegay askari ka mid ah militariga Soomaaliya ee aaggaas ka dagaalama nimanka la yiraahdo Shabaab waxay joojiyeen dagaalkii tooska ah ay ku ahayd dowladda Soomaaliya Hungarian waxay bilaabeen ciidan cudud leh markii uu soo baxo in laga daneesto laga hor raado markii lagu soo laabto hal koox aanba urug loo soo diray ay doonayaan in taas lii in la sido baabuurka Cabdibilaah ciidanka saaray kaliya loo adeegsado oo laga yaabo ururka dambe iyo 10 in meelaha uu dhigay uu ku dhamaado ma garatay hal aan ugu koodaa inuu Cabdibilaah ciidan saraakiil saaranta uu ka qarxiyo uu ka baabiyo laga yaabo waxa dhan waxa qarxiyaha inay yihiin urug iyo toora oo ururka dhan meesha jira iyo saraakiisha ku safaysa in urug uu isburu toora ay ka baabiisaba saraakiisha dhan iyo militar ee ururka ay u diyaar garaysan yihiin ma dagaal toosa way iska dhaafay nimankaas ma garatay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in taliyaha qaybta 12ka April iyo amaan duulaha qaybta ay wada saarnaayeen hal gaari uu lahaa taliyaha waxaana haleysnaa gaari uu lahaa amaan duulaha sida ay ku waramayaan ciidamo ka tirsan qaybta 12ka April iyo saraakiil qaybtaasi ka mid ah Al-Shabaab ayaa miinada ay ku dhinteen labadan jana waxay geliyeen marinka ugu adag ee dhanaane waa goob bacaad badan waana halka uu ka bilaawdo dhulka bacaadka ah mana jirto gaari si orod ama awoodo ku mari kara bacaadka ka jira awgeed sidoo kale qaladkii kale oo ay dhacay ayaa ahaa in saraakiisha aysan iska soo hormarin ciidamada miina Paarista iyo kuwa lugta ah si loo ilaaliyo wafdiga ay wadeen baabuurta saarnaadaha waa laga fiican yahay kale waqti walbana wax xili kara lama arka kuwaas allah u naxariis saraakiishnada sanada risaalaha geeyay wallahi baalki arrin ma fiicna ilaa laga sheego ma fiicna dagaal meesha ku qaadayna ma fiicna intaas soo gudbiyeena ma fiicna madan caadugaana waxay ku talagaleen nin walba oo sargaal sida nin walba ugu kulul oo ayaga ugu kulul badan inay la baxaan ma fiicna Al-Shabaab ayaa hore qaraxyada ugu badan ee miinooyinka dhulka la geliya waxay ka fulin jireen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaana taasi sababtay isticmaalka wadadaasi inay ka go'aan militariga iyo saraakiisha kale ee Soomaaliya sidoo kale waxaa wadadaas ku yaraaday isticmaalka masuuliyiinta dawladda qaraxyada ugu badan ee wadadaasi ka dhaca ayaa waxay ka dhici jireen deegaanka Weedo oo qarxii ugu dambeeyay oo ka dhacay toddobaadkii hore waa maxay sababta ay Al-Shabaab u qarxiyaan ciidamada iyo saraakiisha isticmaala wadooyinka ka baxa Muqdisho ee gala magaalooyinka Marka iyo Afgooye ee Shabeellaha Hoose mar kale waxaa iga waramay askari ka mid ah militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Jasiira oo wadadan dhowr jeer ku safray waxay
kajirta labada jid inta udhaxaysa ee dhulkan maxaa ay ka jirta inta qaraxaysa wadada af gooye ee inta qaraxa deegaanka jasiiro waa ay ka dhex baxaan kali ay deegaan ku yihiin labada jid dhulkan u dhaxayo ceelasha dhabarkooda iyo dhanaan inta udhaxaysa degiyay deegaanku leeyahay magarad qorshaha wax laga bedelo oo urubkan laynaysa saraakiishayna ee dhulkan godonka ku dhex jirta loo helo ciidamo iyo fentry oo ku lugeeya oo saadka hore daba qaad laga helo loo helo haddaan loo helinna anigu waxaan aaminsanahay dhibku inuu tan kasii badanayo. codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii Xuseen Cabdulla Maxamed markana gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaan la yiraahdo Jameeco Jilyaale, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo saacadihii hore ee saaka ay diyaarado dul heehaabayeen. Wariyaha idaacadda kulmiye uga soo warrama gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray. Wararka ka imaanaya deegaanka Jilyaale oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaa maanta ay ka jirto cabsi badan kadib markii habeenkii xalay ah lagu arkay diyaarado joogkoosi ku socday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan deegaanka iyagoo faaruujiyay fariisimihii ay ku lahaayeen waxaana ay baqdin ka qabaan duqeymo ay u geystaan diyaaradahan. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa idaacadda kulmi u sheegay in xalay ay ka joogi waayeen guuxa diyaaradahan oo joogkoosi ku socday isla markaana u muuqday inay saameynayaan deegaanka Jilyaale halkaa oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin dugsi ay ku tababaraan dhalinyarada ka barbar dagaalanta. Kol hore ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab oo ay weylinayeen ciidamo cadaan ay weerar ku qaadeen deegaanka iyagoo markaa beegsaday dugsi ay ku tababarayeen Al-Shabaab dhalinyarada. Waxaana dagaal halkaasi ka dhacay ay ku dileen madaxii tababarka ee dugsiga, sidoo kalena ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhawaad 30 dhalinyaro ah oo Al-Shabaab halkaasi ay ku tababarayeen. waalidiinta dhalinyaradaas oo xilliga warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in Al-Shabaab ay xoog kaga wateen dhalinyarada. ilaa iyo hadda ma cadda waxay ahaayeen diyaaradaha xalay cabsida geliyey shalka ku dhaqan deegaanka Jilyaale iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow deegaankaasi. inta badan diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Abagram Kenan, Shabeellaha Dhexe. khilaaf ayaa soo kala dhex galay xubnaha maamulkii Ahlu Sunna ee galmudug ku biiray iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf. Cabdullaahi Xuseen Cashuur ayaa ka warramaya. wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa waxay sheegayaan in khilaafka la isku mari waayey awgii uu baaqatay doorasho lagu waday in xildhibaanada galmudug ee Dhuusamareeb jooga ay ku doortaan madaxweyne ku-xigeen uu yeesho maamulkaas. khilaafka ayaa sida warar hoose oo soo gaaray xafiiska wararka ee Radio Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in uu dhexeeyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo guddoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee galmudug heshiiska la galay Macalin Maxamuud. waxa ay labadan dhinac isku hayaan islamarkaana la isku mari la'yahay ayaa ah sida la rumaysan yahay ragga qaar ee isu soo taagaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug midba ama mid walba uu wato musharax gaar ah oo uu doonayo in la doorto. waxa uu qorshe u ahaa in Khamiistii lasoo dhaafay ay doorasho ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, balse khilaafkan ka dhex aloosan madaxda joogta Dhuusamareeb awgeed ay u baaqatay doorashada. xildhibaanada galmudug ee kala fadhiya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa horay midba midka kale waxay xilka ka qaadeen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas, waxaana ay taasi dhalisay in maamulka galmudug uu yeesho laba madaxweyne, laba gole wasiir iyo laba guddoon baarlamaan. lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka haatan ka jira madaxda ugu sarreysa maamulka galmudug, iyadoo ayna xusid mudan tahay in dhowr kaloo hore ay guuldareysteen dadaalo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waday, taa oo ay ku doonaysay in xal rasmi ah laga gaaro khilaafkan ka dhex aloosan madaxda ugu sarreysa ee maamulka galmudug. ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waddanka Jordan waxa uu uga qayb galayaa shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada. ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada waxa uu uga qayb galayaa waddanka Jordan. halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey aad ayaa la sheegay in ay madaxdu ugu soo dhaweeyeen caasimadda Amman.
مسؤولين سرقوا كتر سام بقرطوية جوردن أيها سهر سرقوا أسود ويرهس الوسارة كحجان كي وفدق وهو جامنا يو أو أي كم يديهين وسير كحجان كوسارة أمن جح حكومة فدرال كصومالية يسرى كيل كره شركان أو لوجا هلا يو إسكاش جا كهرتجا أرجع حسدا يا رئيس الوزراء كحجان كوحة حكومة تليا مدحوينها يا رئيس الوزراء هذلك أو لوجا عزومي إن متكود وشركة كقريب قالوا هساها تك باغضي kulan kan looga hadlayo iskaashiga la dagaalanka argagixisada oo bari furmaya ayaa waxa si gaar ah diirada loogu saari doonaa sidii dhaqaale ahaan ciidan ahaan iyo fikir ahaanba loogu wiiqi lahaa argagixisada caalamka markana magaalada jigjiga waxa daqiiqado ka hor gaaray magaalada jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax oo kamid ah saraakiisha jabhada ONLF isla markaana sanadkii hore ay dawladda Soomaaliya ku wareejisay dawladda Itoobiya Cabdikariim qalbi dhagax ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay jigjiga waxaana ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda deegaanka iyo sidoo kale kuwa jabhada oo hore ugu sugnaa jigjiga todobaadkii hore ayaa jigjiga waxa gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha guud ee ONLF wafdi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka wadaan kulamo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka goboleedyada xal u helidiisa waxa ayna maanta la kulmeen bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo wariyaha idaacadda kulmiyo kala soo hadla magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa Cabdi Qani uga waramay oo maasantahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnihii aqalka sare ka tirsanaa oo hoggaaminayay ayaa waxay imanka kulan leeyihiin ururada bulshada rayidka ee Jubaland iyagoona kulankaasina uu qayb ka yahay hawlaha xalinta khilaafaadka u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka ee Jubaland kulankan waxa ka horreeyay kulan kale oo ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka Jubaland oo iyagana arrimahaasi ay kala hadlayeen inta badan waa kulan u badan xog waran xaaladaha dalka ka jira inuu uga warbixiyay iyo wadada sida dawladda federaalka Soomaaliya ay ogaantahay in hawlahan ama khilaafaadkan jira ay u dhameeyeen ayada laftiisa kale ogaantahay sidoo kalena Jubaland madaxdeeda ay ka wada hadleen sidii xal looga gaar lahaa arrimahan isla markaasina ay la qaateen madaxdu sida awgeedna ay ka codsanayaan in ururada bulshada rayidka iyo shacabkuba ay la qaataan sidoo kale si la mid ah iyaguna xalinta arrimaha khilaafaadka ee ka jira dawladda dhexe iyo Jubaland oo ay qaybtooda ka qaataan inta badan waxa kulanka u badan yahay su'aalo la weydiinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan ku qotomay cabashooyinka ururada bulshada rayidka laftirkooda ay ka qabaan sidoo kale dawladda dhexe iyo ururada bulshada rayidka ee heer qaran laftirkooda ay ka qabaan gudahaan kulanka waa uu socdaa waxaana la rajeynayaa inay soo gabagabeyn doonaan isla markaasina inta badan laga warsugi doono waxyaabaha ay madaxda ugu sarreeya Jubaland sidoo kale ay wafdigaan isla gaari doonaan warkaas oo dhameystiran wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadii aad la weydmo markana gobolka Bay dadaal looga hortagayo in mar kale dib u dhac aysan ku imaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka socotaa magaaladaasi iyadoona saddex jeer oo hore dib u dhac ay ku timi doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yaro wariyeena oo Baydhabo jooga ayaa ino soo diray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo 19ka bishan inay ka qabsanto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay gudiga doorashada qaarkii oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in aysan dhici doonin dib u dhac afraad oo ku yimaada doorashada maadaama saddex jeer oo hore dib ay u dhaceen doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in dib u dhac kale aan la aqbali karin iyo qof walba oo muwaadin ah oo aanan dambi maxkamadi ku soo oogin in uu tartami karo haddaba magaalada Baydhabo waxa ka soconaya loolan aad u adag gudigana waxa ay sheegeen waa gudiga doorashooyinka in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka ku aadan xilliga musharaxiinta ay khudbadahooda u jeedin doonaan golaha shacabka Koonfur Galbeed si ay ugu soo bandhigaan waxqabadkooda dhanka ammaanka markaan eegno waxa si weyn loo adkeeyay
أمانكا مغالادة بايدابو إزغوسيادة مغالادة وحا لغوار كيا عيدما آدو فرابادان أو يسوغو جرا بوليس يكو وحو قدالكا أو يغو سوغيا إزغوسيادة يبراها كنترول إلغا سوغرا مغالادة بايدابو أحمد عبدالغادر يرو أحمد صادق راديو كلمية بايدابو مسؤولين ككل السعودة ما ملدا بطلان يا جل مدوجا يا مجال هذا قال كعيو وحاي وقيب قال يان شر لو جهل لي أمن جقبل كمدو لمن عجيب حاجة يا وركن إنه صدرى سيلو أجو هشي سدي هري قال كعيا يكو جارين ما ملدا جل مدوجا بطلان إسلام ركان اللود عن جلين لها قدر بدي كلا يدمنا أي وح ما أنت مجال هذا قال كعيا كوي شيء أضيالي وحجرت كسو كذا ما ملدا جل مدوجا بطلان kula ka maanta ayaa waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka tirsan maamulada galmudugga Puntland iyadoona intii uu socday xoog lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Midow isla markaana wada shaqeynta u dhaxeysa maamulada galmudugga Puntland loo xoojin lahaa qaar ka mid ah odayaashi wax garadka reer Gaalkacyo ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inay ka go'an tahay kamera dhalinta heshiisadii Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada galmudugga Puntland iyagoona sheegay in dhawaan la qaban doono shir weyn lagu soo afjarayo heshiisadii Gaalkacyo lagu gaaray haddii shaqadiinu dhabtaayna waxa shaqada u haysa oo la rabo inay wax ku baxaan oo loogu soo talan galayna la tusu idinna la shaqayna soo dhawayna waxba abaal baan u hayna kalsooni baan u hayna laakiin waxaan u xawdi bartay hay'adaha $10 hadda noogu soo saartay $10 ee meeshi suldaanka hadda kala aha بصار وحوها ضد ما دام النبض لقاطي وهي حيث إن لقش غيو إن أمرك ورا تضد تيجي سنة بتبادين وما تيجي سنة بتبادين مركز كتبنا وحيارها كلا لوج بيها وحنكم هم هاي إنت النقد إنتين ضد إن النقد إنتين وقصاره وسعى المعنى الحين أي كل إنتين dadka aad intay oo taasiinaya ilaahay subhanahu wa ta'ala hawl hariiso ehelado di sabab iyo isma garan saaxiibaan ka siiyo guud ahaan tiyana sabab iyo maalax naga soo inta dad timatay inay diltaan la maahay waxa amareen si kastoo ugu dhinteen in ku hawlanayaal baa ilaa hadda jira ku hawlan inay dad dilaa saacadan hadda ayada shirka dhexdiisa baa waxa la iga sheegay rag kubaysan oo baabo baatay oo rabo dad in la yaa waxayna ka soo jeedaan reer gudub in hunta la soo sheegay rabaa reer gudub ayay ka soo jeedaan dadka dhintay inta badanna ayaga ay ku baxeen oo kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu sii xoogaysanayo xariirka wada shaqeynayaad ee u dhaxeysa maamulada galmudugga Puntland kuwaas oo inta badan iska kaashada sugitaanka amniga gobolka Midow iyo deegaanada hoos yimaada liban cajiib haaji raadiyo kulmiye Gaalkacyo marka duhur ee daacadda kulmiye ay dhageysanaysaan duhur wanaagsan duulimaad raaxale degdegsiimay amaano ay Djibouti u doono kooxda xuutiyiinta iyo dawladda Yemen oo wada hadal ku leh magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa ilaa iyo haatan isku mar ila qodobo muhiim ah oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya dalka Yemen. Dawladda Yemen ayaa shuruud kaga dhigtay kooxda xuutiyiinta in ay ogolaadaan furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanaa, waxaana arintaas ka soo horjeestay fallaagada xuutiyiinta. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanaa ayaa waxa uu ku jiray gacanta xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2014kii. Waqtigaas wixii ka dambeeyayna waxa garoonka soo gaaray burbur aad u badan kadib markii duqeymo lixaad leh ay u geysteen xulifada Sacuudiga hoggaaminaya ee dagaalka kula jira xuutiyiinta Yemen. Dagaalka ka socda dalka Yemen ayaa waxa uu galay sanadkiisa 4aad ilaa iyo haddana dad badan ayaa la soo sheegaya inay ku dhinteen
kuwa kalana xaaladoodu aad ayay u liidataa dad gaaraya 22 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo degdega guud ahaan warkii duhurnimo dhigaystayaal oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee muqdisho maanta waa naga intaa cidda warkeenna uu seego raadiyo kulmiye roodneed ayay ka heli kartaa nabadgelyo